guud ahaan gobolka Sanaag waxa ka jira abaar daran oo dadka iyo xoolaha ku sababtay baadiye biyalaan hase yeeshee maayirka degmada Fuqi Fuliye ee gobolka Sanaag Cabdi Fatah Abdullahi Hassan Cabdi Laangare oo qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Ceer Gaabo ayaa ka warbixiyay kormeerro uu muddooyinka u dambeeyay ku mareeyay qaar ka mid ah deegaanada koonfurta Sanaag oo ay haleeshay abaar ba'an oo dadka iyo xoolaha deegaanadaasi waxyeelaysay maayirku waxa uu tilmaamay in deegaanada daasi uu ku soo arkay dhimashada xoolaha intii uu kormeerkaasi ku jiray waxaan halka ka dirtay socodka ka yimid degmadii Fuqi Fuliye iyo deegaankeedii oo dhan ilaa tuulooyinka oo dhan kormeer ku soo maray waxa gobolka oo dhan iyo degmooyinkaba ka jirtay abaar baahsan oo afar sano jirsatay deegaanka aan ka yimid abaarta ka tagan dad iyo duuyo way ilaadeen waxa soo gaaray iyo waxa meel uga yimaadaan ma jiro waxaan baa ku dirayaa xukuumadda iyo beesha caalamka iyo guddida abaarahaba wax allaale waxay ladka in wax lala soo gaaro tribkii hore abaar u dhaceena sida cidmi ma jirin haddeerna sidiisi leeg weeye biyo la'aan iyo baadla'aan iyo raash la'aan baa dadkii la haraadna waa loola liitaa waxaan leeyahay guddida abaaraha war dadka degmada Ceer Fuliye jiideena iyo koonfurta Sanaag baa la soo gaaro si degdeg ah dad iyo dunyaba waa la isla ilaalay haddeer waxaan soo sawirnay xoolihii aan saa u kaakicinay qaar gidaarna ku baktiyey qaar meel walba fadhiistay waxaan baa u dirayaa ummadda islaamka iyo jaaliyadahaba war dadkiina wax lala soo gaaro gobolka Sanaag abaartaas ugu wadaabsatay isma dhaamaan aadna waxa u suxun koonfurta Sanaag degmada Ceer Gaabo ilaa iyo degmada Fuqi Fuliye way saysataa abaarta xumay Cabdi Fatah Abdullahi Hassan Cabdi Laangare maayirka degmada Fuqi Fuliye waxa uu ugu dambeyntii baaq u diray xukuumadda Soomaaliland hay'adaha deeqda bixiya iyo qurbajooga ka soo jeeda deegaanadaasi oo uu sheegay inay gurmad degdeg ah la soo gaaraan dadka ay abaartu ku raagtay waxaan baaq u dirayna ummadda islaamka xukuumaddayada Axmed Maxamed Maxamed Jile hay'adaha caalamiga war dadka lala soo gaaray wax dhaqdhaqaaq iyo wax biyaa iyo wax raashinaba عبد الرحمن احمد السر التلفزيون كعالمي جاي ستار مقاله عرقابه